7-year-old JJ Vallo and 16-year-old Tylee Ryan, along with conspiring to kill the wife of her new lover and now husband Chad Daybell. Lori now facing life in prison, a judge set to hear from her only surviving child, 27-year-old Colby Ryan, along with her sister Summer Shiflett. This emotional jailhouse phone call between Lori and Shiflett played during the triple murder trial. Lori, can you let that happen to them and didn't tell us? waxaa aad u la yaab badan inaad aragto dad aaminsan caqiidooyin iyo waxyaabo khuraafaad ah waxaasoo laga yaabo inaysan marna maskaxdaada ku soo dhicin laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka sii la yaab badan inaad aragto isla dadkii waxaasi aaminsanaa oo khuraafaadkoodii ku fulinaya dadkii ayaga ugu dhowaa qisadeenna maanta waa mid la yaab badan oo laga yaabo inaad rumaysan weyso laakiin si kastaba ha ahaatee inta aanan qisadeenna bilaabin saaxiibayaal waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa in muuqaalkan aad laykta ku taageertaan sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad markii ugu horreysay halkan soo booqanayso ee mar kale ku soo dhawaada qisadeenna oo faahfaahsan qisadeennu waxa ay ka soo bilaabanaysaa magaalada San Bernardino ee ku taalla gobolka California waxayna ku saabsan tahay gabadha lagu magacaabo Lori Norian Cokis taasoo qisada dhammaadkeeda magaceedu uu isku bedeli doono Lori Fallow gabadhaani waxay dhalatay 26-kii bishii Juun sanadkii 1973 labadeeda waalidna waxaa lagu kala magacaabaa Janice iyo Barry Cokis qoyskeeduna waxa uu ka koobnaa aabe iyo hooyo iyo 6 caruur ah wiilasha waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo Alakis oo asagu qisadeena muhiim u ah sidoo kalena gabdhaha waxaa ka mid ah gabadha aan ka sheekaynayno ee lagu magacaabo Lori Cokis haddaba caruurnimadii iyo korriimadii Lori waxay ahayd mid aad u wanaagsan ma jirin wax mashaakil ah oo ay ka cabanaysay markii ay soo koraysay si kastaba ha ahaatee caruurnimadeeda halkaas ayaan uga gudbaynaa waxaana tegaynaa sanadkii 1990-kii xilligaas oo Lori da'deedu ay noqotay 19 sano Lori xilligaasi waxa ay guursatay wiil xilligii iskuulka ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Nelson Yanis aad ayayna isku jeclaadeen laakiinse guurkoodu 1 sano ka badan ma uusan sii socon oo 1 sano markii ay wada noolaayeen Lori ayaana go'aansatay inay iska furto Yanis laakiinse furinkaasi kadib Lori waa uu dulqaadan weysay inay muddo iska bolosi ahaato arrintaasina culays weyn ayay ku dareentay waxayna go'aansatay mar kale inay guursato haddaba furinkeedii hore markii ay 3 sano ka soo wareegatay taariikhduna ay ku beegneed sanadkii 1995-kii Lori waxa ay mar kale guursatay nin lagu magacaabo William guurkoodu waxa uu ahaa mid dabiici ah wax mashaakil ahna dhexdooda ma uusan oolin sida ayayna ku wada noolaayeen Lori ayaana ninkii lagu magacaabay William waxa uu dhashay wiilkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Colby haddaba markii ay 3 sano ka soo wareegatay guurkooda oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1998-kii Lori mar kale ayay soo laabatay William ayayna iska furtay haddana 3 sano ayaa ka soo wareegatay taariikhdu markii ay ku beegneed sanadkii 2001-kii waxa ay go'aansatay inay guursato laakiin markan waxa ay guursatay nin lagu magacaabo Joseph haddaba ninkan iyo ayadu waxa ay isqabeen ilaa taariikhdu ay ka gaarayso sanadkii 2002-dii laakiin ninkan lagu magacaabo Joseph waxa uu dhashay gabar lagu magacdaray Tylee gabadhaasina waxay ahayd cunugii 2aad ee Lori sidaas ayayna Lori ku dhashay cunugeedii 2aad balse taariikhdu markii ay ku beegneed sanadkii 2004-tii Lori waxa ay sameysay waxa aad filanaysaan haa Lori waxa ay go'aansatay inay iska furto ninkan lagu magacaabo Joseph haddaba gabadhan maxaa ku dhacay maxay tahay sababta nin walba oo ay isguursadaan uusan ula sii noolaanaynin wax ka badan 3 sano si kastaba ha ahaatee waxaa muuqanaysa in gabadhan ugu horreynba guurku uu ka wareeray laakiin ninkan lagu magacaabo Joseph oo ah ninkii ugu dambeeyay ee aan ka sheekeynaynay waxa uu nimankii hore uga duwanaa inay u yeertay walaalkeed Alakis oo ay u sheegtay in Joseph uu ula dhaqmaayo si aan wanaagsanayn mararka qaarna uu gacan qaadayo haddaba wiilkii walaalkeed ahaa ee lagu magacaabay Alakis ayaa waxa uu soo qaatay bastoolada ku shaqeysa korontada dabcan bastooladani waxba ma disho haddii aan loo adeegsan si kabadbadis ah bastooladiisa ayuu soo qaatay kadibna waxa uu u yimid Joseph bastooladii ayuuna u adeegsaday arrintaasina
ugu dambeyn waxay sababtay in booliisku ay qabtaan Alakis waxa uuna xabsiga ku jiray 9 maalmood yaani ku dhawaad 3 bilood kadibna waxaa la duldhigay 5 sano oo ilaala ah oo dhaqdhaqaaqiisa booliisku ay kor kala soconayaan mar walba laga doonayo inuu imaado saldhigga booliiska oo xaaladiisa uu ka warbixiyo si kastaba ha ahaatee hadii aan intaasi uga soo laabano sheekadaas ee aan ku soo laabano nolosha Lowry Lowry waxa ay ahayd gabar qurux badan waxaana sanadkaasi ay ka qayb gashay boqoradda quruxda gobolka Texas inkastoo ay tartankaasi ku guuleysan haddana intii ay tartankaasi ka qayb galeysay arintaasi waxa ay sababtay in rag badan ay ka helaan oo ay isku dayaan inay u soo dhawaadaan xariirna ay la sameeyaan sanadkii 2005 Lowry waxa ay isjeclaadeen nin lagu magacaabo Charles Falu waa sidaan idiin soo sheegay in gabadhan lagu magacaabo Lowry Cookies magaceedu uu isku bedeli doono Lowry Falu maxaa yeelay waxa ay qaadatay magaca qoyska ninkan lagu magacaabo Charles Falu ninkana waa uu ka duwan yahay nimankii hore ee ay soo guursatay kuwaas oo waqti kooban ay isla noolaayeen muhiim ayuuna ninkani u yahay qisadeena si kastaba ha ahaatee bal aan wax ka ogaano ninkan lagu magacaabo Charles Falu Charles waxa uu dhashay 17-kii bishii Agoosto sanadkii 1956 waxay ka dhigan tahay sanadkaasi 2005 waxa uu Charles jiray 49 sano waxaa la og yahay in Charles uu ka dhashay qoys ballaaran oo maalqabeena ah shaqsiyana Charles waxa uu ahaa nin hantiila ah markii ay wax walba isku fahmeen bishii Febraayo sanadkii 2006 Lowry iyo Charles waxa ay wada dhisteen qoyska kooban 6 qof 6-daas qofna waxay kala ahaayeen lamaanahan lagu kala magacaabo Lowry iyo Charles iyo 2 wiil oo Charles oo horay u soo dhalay oo lagu kala magacaabo Nicholas iyo Zachary iyo sidoo kale 2 caruur oo ay horay u soo dhashay gabadha lagu magacaabo Lowry oo aan ka soo sheekeynay waxaana lagu magacaaba Colby oo ah wiilka iyo gabadha oo lagu magacaabo Tylee qoyskan ka kooban 6 qof waxa ay noqdeen qoys isjecel isku dhow waliba aad isku fahamsan waxa uu xaalku sidaas ahaadaba lamaanahan lagu kala magacaabo Lowry iyo Charles ayaa waxa ay go'aansadeen inay soo wataan gurigoodana ay keensadaan oo ay korsadaan sidoo kalena ay wiil ka dhigtaan wiil lagu magacaabo Joshua Jackson Falu haddaba wiilkan lagu magacaabo Joshua waxaa dhalay Charles walaalkiis sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen wiilkan maadaama aabihiis uu ka fogaaday in ay ayagu soo wataan oo ay korsadaan sidaas ayuuna qoyskii waxa uu ku noqday 7 qof waxa uu waqtigu socdaba wiilasha lagu kala magacaabo Nicholas iyo Zachary oo uu dhalay Charles iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Colby oo ay horay u soo dhashay gabadha lagu magacaabo Lowry waa 3-dii wiil ee qoyska ugu waaweyneed ayaa waxa ay go'aansadeen inay qoyska ka dhex baxaan oo kaligood ay guri degaan halkaan ay ku noolaadaan maadaama ay noqdeen rag waaweyn hadaba marka ay halkan sheekadu marayso waa inaad si fiican maskaxda ugu hayso gurigii ay ku noolaayeen qoyskii ka koobnaa 7 qof hadda waxaa ku soo haray 4 qof oo kaliya oo kala ah lamaanaha lagu kala magacaabo Charles iyo Lowry iyo gabadhii Lowry ee lagu magacaabay Tylee iyo wiilkan yar ee ay korsanayaan ee lagu magacaabo Joshua xilligaasi Lowry ma aysan shaqeyn jirin wax shaqo ahna ma aysan qaban jirin oo guriga ayay iska joogtay waa ay fikirtay ugu dambeynna waxay go'aan ku gaartay arintaasna waxay la wadaagtay jacaylkeeda lagu magacaabo Charles waxay ku tiri ka waran hadii aan tijaabino arin cusub oo aniga igu soo dhacday arintaasina waxay ahayd in qoyskan ka kooban 4 qof ay isdiyaariyaan kadibna ay aadaan jasiiradaha Hawaii waxaa laga yaabaa dhammaantiin in maskaxdiina ay ku soo degdegto in jasiiradaha Hawaii ay yihiin goobo inta badan dalxiiska loo tago sidaa daraaddeed waxaad isleedahay qoyskani meeshaasi waxay u tageen inay ku soo dalxiisaan laakiin sheekadu sidaas ma ahan qoyskani waxay doonayaan in meeshaasi ay ka furaan mashruuc mashruucaasina waxa uu ahaa mashruuc ganacsi fikraddana waxaa iska lahayd Lowry haddaba fikraddani ganacsi waxay ahayd in meeshaasi ay ka sameeyaan shirkad sameysa oo iibisa cabitaanada kala duwan shirkadooda cusubna waxay ugu magac dareen Island of Juices ama jasiiradda casiirka ama sidoo kale jasiiradda cabitaanka badhehe si kastaba ha ahaatee gabadhan lagu magacaabo Lowry waxay tanay u ahayd tijaabo aad u qurux badan nolol cusub ayayna meeshaani ka bilowday waxay timid dhul aad u qurux badan oo dalxiisayaal badan ay joogaan waxay go'aansatay in tijaabooyin badan ay sameyso meelo badan ay u dalxiisto
انتا اي جوكتو جزيرة دا هاواي ميل كستو اي تغيسو سوراي كسو قادي جرتي ايدونا سوراي كسو غلي جرتي وحينا دامان سورادا سيكو فافي جرتي براها بلشدا تجابو يين بدان ايين سمين جرتي فرحاد ايين اكو دريميسي جوغي تانكي دا جزيرة دا هاواي تجابو يين كي اي سميسي وحا كمي دا ها اني بلاو داي وحا اغرسكا بوغاك بدان اي حلقاسي اغرسي لكن سواشي سوي دين تمدن وحي تهي محي اهايين بوغاكتي اي اغرسي محي سيكو سابسان ايين لوري وحي دحادا اوغا دعدي اغرين تسلسلات بوغاك اه او لغو مغا عابو Standing in Holy Places The Great Gathering of Somali هان هادي لو بدلنا و استاقيد دا ميلاها براكيسان محالو لجي دا قصدو انتهي سعوتو ايا دوغان دونتان sidoo kale waxa idinkaga muuqanaysa sawirka hortiina yaala in buugani ama silsiladan buugaagta ah uu qoray nin lagu magacaabo Chad Dable hadaba ninkan magaciisa si fiican u xasuusnow qoraagani waxa uu qayb weyn ka yahay qisadeena iska badaayo waa qofka labaad ee ugu muhiimsan qisadeena yaa manin qora ah ayaa qisadeena soo galay ha hadaba saaxiibyaal qisada oo aad u xiiso badan isku diyaariya Lowry markii ay bilaawday akhriska buugaagta uu qoray ninkan run ahaantii aad ayuu ugu saamowday nolosheeda oo dhan way isbedeshay markan aan ku laabanno mashruuci abitaanada ee ay fureen ayada iyo ninkeeda Charles mashruucaasi ilaa 2016 waxa uu noqday mashruuc aan wax talaabo ah horay u qaadin sida daraadeed maadaama ay ku fashilmeen lacagna ay ku qasaareen sidaas ayuu ku soo xireen shirkadoodii ay ugu magacdareen jasiirada abitaanada kadibna waxa ay ku soo laabteen gobolka Arizona ee waddanka Mareykanka markii ay Arizona ku soo laabteen gabadhii lagu magacaabay Lowry waxay halkeedii ka sii waday aqrinta buugaagti oo qoray ninkii lagu magacaabay Chad Dable hadaba buugaagtani waxay u noqdeen gabadhaani balwad maalin maalmaha kamid ah waxay maqashay Lowry inuu dhacayo seminar lagu magacdaray Preparing People ama diyaarinta dadka Seminaarkaasna waxaa qaban qaabinayay soo jeedin doona ninkii lagu magacaabay Chad Dable waa ninkii buugaagtiisa inay akhriso ay balwada u noqotay gabadhan lagu magacaabo Lowry waxay arintaas la wadaagtay gabar kale oo saaxiibadeed ahayd oo la deganeed isla magaalada ay degan tahay oo lagu magacaabay Melanie iyo Lowry waxay go'aan ku gaareen in seminaarkaasi ay ka qayb galaan markii ay seminaarkaasi ka qayb galeenna Lowry waxay fursad u heshay inay la kulanto ninkii ay aadka u jeclayd ninkii ay taageeraha buuxa u ahayd waa ninkii buugaagtiisa ay aadka u akhrin jirtay Chad Dable waxayna ninkii la sheekaysatay daqiiqado kooban ayadoo uga sheekaysay in buugaagtiisa ay aad u jeceshahay waxay si gaar ah ugu sheegtay inay ku saamowday kitaab uu asagu qoray oo ay akhrisatay kitaabkaas oo ugu magacdaray The Day of Judgment Yawmul Qiyamah hadaba waxay markaasi ka dambeeyay waxaa dhacday in Lowry iyo ninkii qoraaga ahaa ay aad isku soo dhawaanayeen marba marka ka dambeysa maalin maalmaha kamid ah Charles oo ahaa Lowry ninkeeda ayaa waxa uu go'aansaday inuu safar galo safarkaasina waxa uu ahaa safar shaqo oo ku saabsan ganacsiyadiisa laakiin markii uu baxay kadib Lowry waxay go'aansatay inay fursadaasi ka faa'iideysato waxayna gurigeeda ugu yeeri jirtay ninkii qoraaga ahaa ee lagu magacaabay Chad Dable iyo sidoo kale to gabadhii saaxiibadeed ahayd oo aan soo sheegay inay kala qayb gashay seminaarka ee lagu magacaabay Melanie iyo sidoo kale dad kale oo taageerayaal u ah ninkan qoraaga ah kuwaas oo ku raacsan fikradihiisa aadka u qalafsan iyo i'tiqaadaadkiisa la yaabka leh iyo khuraafaadka maskaxdiisa ka buuxa hadaba dadkaasi oo ka kooban Lowry iyo saaxiibadeed iyo qoraagii iyo dad badan oo qoraaga taageersan waxay ku kulmi jireen gurigaasi Lowry waxayna halkaas uga sheekeyn jireen wax ay ugu yeereen macnaha alle ee nolosha subhanallah ma garanayo waxay ula jeedaan laakiin si halkaasi ayay waxaas ku lafa guri jireen waxayna sidoo kale ka hadli jireen oo ay soo hadal qaadi jireen caqiidooyin badan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan diimaha oo khuraafaad ah oo ninkan qoraaga ahay oo maskaxdiisa ka dhisay intii ay hawshaasi ku guda jireen ninkan qoraaga ah waxay indhihiisu si gaar ah u hayeen Lowry laakiin su'aashu waxay tahay ninkan wax badan ma ka garanaynaa
haddaba sidaan idin soo sheegay ninkan waxaa lagu magacaabaa Chad Dable waxaana dhashay bishii Agoosto sanadkii 1968 waxaana ku dhashay gobolka Utah ee dalka Mareykanka ninkan markii uu da' yaraa ayuu jeclaaday gabar lagu magacaabo Tamara markii ay da'diisu soo gaartay 22 sano ayuu guursaday gabadhii uu aadka u jeclaa ee lagu magacaabay Tamara guud ahaan ninkii dadkan ku hareereysnaa ee yaqaanay gaar ahaan asxaabtiisu waxay sheegeen in ninkani uu ahaa nin la yaab leh oo arrimihiisa qaar ay ahaayeen kuwo sir ah oo aan la fahmi karin si kastaba ha ahaatee sanadkii 1999 ayuu jaamacadda ka qalinjabiyey waxa uuna qaatay shahaadada ugu sarreysa saxaafadda balse markii uu jaamacadda dhameeyey kadib ma uusan helin shaqadii ku habooneed kadibna waxa uu ku qasbanaaday inuu bilaabo shaqo kale shaqadaasina waxay ahayd inuu qodo qubuuraha waxa uu noqday qabri qode waxa uuna shaqadaasi ku jiray ilaa laga gaarayay sanadkii 2004 balse markii la gaaray sanadkii 2004 ayuu go'aansaday inuu raadsado shaqo kale waxa uu niyadda iska yiri ilaa intee ayaad qabri qode sii ahaanaysaa adigoo ah wiil aqoonyahan ah markaasi ayuuna bilaabay inuu furto shirkad buugaagta iibisa oo lagu magacaabo Sebrin Craig Bookis magacaas ayuu u bixiyey shirkadiisa magacaasi haddii af Soomaali ahaan loo beddelana waa guga buugaagta si kastaba ha ahaatee waxaan idin soo sheegay in buugaagtiisa uu qoray ay aad uga heshay gabadhii aan kasoo sheekaynay ee lagu magacaabayay Lowry haddaba mar kale haddii aan noloshiisa ku laabanno markii uu guursaday gabadhii lagu magacaabayay Tamara waxay u dhashay 5 caruur ah kadibna meeshaasi way iskaga guureen oo waxay u guureen gobolka Idaho ee waddanka Mareykanka sababta ay ugu guureen gobolka Idaho wax kale ma aysan ahayn ee ninkan ayaa xaaskiisa waxa uu ku yiri Allah ayaa ugu amray inaan halkan ka guurno oo aan u guurno gobolka Idaho si halkaasi aan ugu sameeyo hal abuur badan waxyaabo kala duwan aan ugu arko waxay ahayd arrin kale oo la yaab leh haddaba ninkani markii uu halkaasi degay waxa uu bilaabay inuu dadka u kala qaybiyo labas qaybood oo kala ah light people iyo dark people dadka iftiimaya iyo dadka mugdiga ah waxa uu ula jeedo still I have no idea about that laakiinse ninkan markii ay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Lowry waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo waxyaabo badan oo khuraafaad ah oo asagu uu aaminsan yahay waxa uu Lowry u sheegay inay ayadu leedahay 21 nololood yacni 21 nolol inay leedahay 5 kamidana ay hadda adduunka joogaan si kastaba haatee gabadhaani waxay bilowday inay iska aaminto ninkani wax walba oo uu sheegayo Lowry ninkan ma jecla oo kaliya ee xitaa waxay aaminsan tahay in wax walba oo uu sheegayo ay run yihiin fariimo ayay isdhaafsan jireen saaxiibo ayay noqdeen aad ayayna iskugu soo dhawaadeen maalin maalmaha kamida ayaa ninkii qoraaga ahaa ee lagu magacaabay Chad waxa uu la soo xariiray Lowry waxa uuna bilaabay inuu kala hadlo mowduuca ku saabsan dark people iyo light people waxa uuna ku yiri Lowry waa inaad iska ilaaliso dadka lagu magacaabo dark people dadkaasi waa halis waa zombi naftaada ay halis ku yihiin ugu dambeynna waxay sabab kuugu noqonayaan inaad geeriyooto haddaba waxa uu uga sheekeynayaa wax la mida wixii filimaanta aan ku daawan jirnay gabadhii maskaxdeeda ayuu dhaqay waxayna bilowday inay aaminto wax walba oo ninkani uu u sheegayo markaasi wixii ka dambeeyayna waxa uu Lowry u sheegay inuu doonayo inay ayadu hoggaamiye u noqoto koox lagu magacaabo 144,000 haddaba maxay tahay kooxdan lagu magacaabo 144,000 kooxdani marka loo eego caqiidada uu aaminsan yahay ninkan iyo dadka ku fikirka ahba waa koox qof kasta oo kamid ahi uu haysto ilaalo rabbani ah oo Allah xaggiisa laga ilaalinayo subxaanallah markii ay taariikhdu ku beegneed 17-kii bishii January waxaa safarkiisa shaqada ka soo laabtay ninkii qabay Lowry ee lagu magacaabay Charles haddaba markii uu soo laabtay oo airport-ka uu ka soo dagayba waxa uu airport-ka ka raadiyay xaaskiisa Lowry maxay yeelay inta badan marka uu soo dagayo airport-ka ayuu ku soo dhaweyn jirtay kadibna waa soo wadi jirtay markii uu gudaha airport-ka ka waayay kadibna waa soo baxay saaxada sugitaanka gawaarida ee airport-ka banaankiisa ayuu tagay si uu halkaas uga raadiyo bal hadii ay ku sugeyso laakiin halkaasna waa uu ka waayay kadibna gurigiisa ayuu si toos ah u soo aaday gurigii markii uu yimidna waxa uu bilaabay inuu albaabkii iska furo laakiinse albaabku ma furmayo waxa uuna dareemay in la bedelay loogii albaabka kadibna asagoo isku dayaya inuu furo ayuu hal mar hareerihiisa fiiriyey saaguriga banaankiisa waxaa ku daadsan wax walba oo asagu u lahaa
alaabtiisi buugaagtiisi dharkiisi wixii oo dhan waxa ay ku jiraan weelka qashinka ee guriga banaankiisa yaala aad ayuu u yaabay kadibna waxa uu ku baraarugay in akoonkiisa laga bixiyay lacag gaaraysa $35,000 arrintaasna waa uu ka carooday taas ayaana ugu dambeyn sababtay in booliiska uu la xiriiro booliiska ayaa soo gaaray wareysi ayaana la yeesheen So what's going on tonight? I can't get in touch with my son. How old are your kids? 6 and a half and 16. Okay. How long have you been trying? 2 days. Okay. But she's lost her mind. How the hell to say it? We're LDS. She thinks she's a resurrected being and a god. And remember the 144,000. She's come. Jesus is coming next year. She took all the money out of her bank account today. My truck is gone from the airport. She went to the airport and got it. I just flew in from Houston, from Dallas. Houston and Dallas. So where's your truck? I don't know. Yesterday was a threat to kill me. What did she say yesterday? She said, you're not Charles. I don't know who you are, what you did with Charles, but I can murder you now with my powers. Markii booliiska ay soo gaareen kadib, Charles waxa uu booliiska u sheegay wixii dhacmay iyo xitaa inay ugu hanjabtay inay dilayso. Waxa uuna Charles markaasii dalbaday furriin, waxa uu doonayay in asaga iyo Laura ay kala tagaan. Laakiinse inta uusan furriinkaasi dhicin, ayaa waxaa si kadis loo waayay Laura. Haddaba halkii ayay aaday? Iyadoo wadata gabadheedi yareed ayay go'aan ku gaartay inay aado jasiiradaha Hawaii. Waxayna go'aansatay inay halkaasi ku soo noolaato muddo gaaraysa 18 maalmood. 18 maalmood markii ay halkaasi ku soo dalxiisaysay, ayay go'aansatay inay mar kale soo laabato sidii ayayna samaysay oo way soo laabatay. Laakiinse markii ay taariikhdu ku beegneed 11 bishii July 2019, waa markii ay soo laabatay, ayaa booliiska waxaa soo gaaray wicitaan. Wicitaankaasina waxa uu ahaa qof booliiska u sheegaya in uu qof kale dilay. su'aashu waxay tahay qofkaasi waa ayo? Qofkaasi waa Alex, waa Laura walaalkeed, waa ninkii qisada bilowgeeda aan ku soo xusnay. Booliisku waxay tageen gurigii uu dilku ka dhacay, waxaana xusid mudan in gurigaasi uu ahaa gurigii Laura. Markii ay booliisku halkaasi tageen, waxay bilaabeen inay shaqadooda qabsadaan. Laakiinse su'aashu waxay tahay maxaa gurigan ka dhacay ka hor inta aan booliiska la soo wicin? Gurigan waa guriga cusub ee ay degtay Laura kadib markii ay ka soo laabatay jasiiradaha Hawaii. Waxaana gurigeeda cusub ugu tagay ninkeeda Charles, kaasoo doonayay inay la dhammaystirto arrimaha furriinka, hawsha furriinkana ay dedejiyaan. Laakiinse markii uu guriga ugu tagay, ayuu arkay in guriga uu ku sugan yahay Alex, kadibna asaga iyo Alex ayaa waxaa dhexmaray muran. Murankaasina waxa uu ahaa muran afka ah oo keliya. Arrintuna waxa ay noqotay in Charles uu aad u caroodo. Gabadhii yareed ee ay dhashay Laura ee lagu magacaabay Tylee ayaa xilligaasi waxay gacanta ku wadatay birta lagu ciyaaro kubadda baseballka, kadibna Charles ayaa ka soo qaatay waxa uuna madaxa uga dhuftay Alex. Kadibna Alex ayaa arrintaasi ka carooday, waxa uuna aaday qolkii uu gurigaasi ka deganaa, waxa uuna la soo baxay bastooladiisa, kadibna waxa uu madaxa uga dhuftay ninkii lagu magacaabay Charles, xabad kalena xabadka ayuu uga dhuftay. Sidaas ayuuna ku geeriyooday Charles. Booliisku markii ay imaadeen kiiskaana ay la wareegeen, waxay u imaadeen markii ugu horreysay dhammaan dadkii gurigaani joogay oo murugaysan. Marka laga reebo Laura, ayadu aad ayay u faraxsaneed, jawigeeduna waa uu deganaa. Iskabadaayay markii uu geeriyooday Charles, xaflad yar ayay gurigeeda ku dhigatay oo ay ku soo dhaweyneyso geerida Charles. Haddaba booliisku waxa ay dembi baaris ku sameeyeen dembiilaha ama ninka faldembiyeedkaani geystay ee lagu magacaabo Alex. Ugu dambeyna waxay arrintaasi u tixgeliyeen inay tahay difaac uu difaacayay naftiisa, maadaama ay caddaatay in markii ugu horreysay birta madaxa looga dhuftay kadibna uu carooday oo uu hubkiisa soo qaatay oo uu sidaasi ku dilay Charles, waxaa loo tixgeliyey inuu yahay qof naftiisa difaacayay maadaama Charles uu ugu yimid gurigii ayagu ay markaasi ku noolaayeen. Si kastaba haatee, kiiskaasi halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Alex ayaana la soo daayay asagoo xor ah. Kadibna Laura waxa ay fariintan aad u jeedaan u dirtay Nicholas iyo Zachary, waa labadii wiil ee uu dhalay Charles. Waxayna fariintani ku leedahay, haye wiilalyahow,
anigu waxaan idin wadaa akhbaar murugo badan. Waxaan idin sheegayaa in aabihiin uu geeriyooday shalay, aniguna hadda hawshaasi ayaan isku habeynayaa oo aan ka shaqeynayaa. Waxaan idin soo sheegi doonaa wixii ka soo cusboonaada waxa soconaya. Anigu ilaa hadda ma hubo sidaan ula dhaqmayo waxyaabaha dhacaya. Kaliya waxaan idin sheegayaa inaad ogaataan in anigu aan idin jecelahay, waxaadna ogaataan inaan jecelahay aabihiin sidoo kale. Haddaba fariintaasi markii ay u dirtay, waxaa u soo jawaabay mid ka mid a wiilashii uu dhalay Charles. Waxa uuna weydiiyey su'aal ahayd, Lowry sidee ayay wax u dhaceen, laakiinse uma aysan jawaabin. Waqti kooban kadibna, Lowry iyo sidoo kaleto gabadheedii lagu magacaabayay Tylie iyo wiilkii yaraa ee uu Charles adeerka u ahaa ee lagu magacaabayay Joshua waxay u guureen magaalada Rexburg ee gobolka Idaho. Halkaasina waxaa uga sii horreeyey ninkii ay aahadka ugu qanacsaneed afkaartiisa, waa qoraagii buugaagtiisu ay nolosheeda beddeleen, waa ninkii lagu magacaabayay Chad. Haddaba waxay ka soo guurtay gobolka Arizona, waxayna u soo guurtay gobolka Idaho si ninkaasi ay isugu soo dhowaadaan oo kaliya. Markii ay halkaasi tageen, waxay keliya iskuulka ka soo diiwaan gelisay wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Joshua, laakiinse gabadheeda lagu magacaabo Tylie waxay iskuul ahma aysan geynin. Halkaasi ayayna ku noolaayeen maalin maalmaha ka mid a oo taariikhdu ku beegneed 8-dii bishii September sanadkii 2019 ayay Lowry waxa ay waday gabadheeda lagu magacaabo Tylie iyo wiilka yar ee Joshua, waxayna u waday beerta lagu magacaabo Yellowstone National Park, waa beerta wadaniga ah ee Yellowstone. Waxaana la socday maalinkaasi Alakis, ninkan waa nin dembiye badan soo galay. Ninkeedii hore waxaan idiin soo sheegay inuu u adeegsaday bastoolada elektriga, yacni bastoolada korontada, sidoo kalena waxa uu dilay ninkeedii ugu dambeeyey ee Charles. Haddaba sawirkan halkan idinkaga muuqda waa Alakis iyo gabadhii Tylie ahayd iyo wiilkii yaraa ee Joshua. Waxaa kuu muuqanaysa in Tylie ay aad u faraxsan tahay, laakiin nasiib darro waa markii ugu dambeysay ee la arkayo. Sawirkan ayaana ah markii ugu dambeysay ee la arkayo. Tylie markaasi wixii ka dambeeyey waa ay qarsoontay. Waxaana la yaab lahayd in hooyadeed Lowry aysan booliska gaarsiinin maqnaanshiyaha gabadheeda. Dhanka kalena, maadaama ay ku cusub yihiin gobolka Idaho, halkan lagama garanayo oo dadku ma garanayaan haweeneydan lagu magacaabo Lowry iyo caruurteeda xog badanna kama hayaan. Markii la waayey gabadhaasi lagu magacaabo Tylie, wixii ka dambeeyey wiilkii yaraa ee Joshua ahaa waxa uu iska sii dhiganayay iskuulkiisa, waxbarashadiisa ayuuna iska sii watay. Laakiinse waa laba isbuuc kadib markii la waayey Tylie, kaamarada ku xiran cidda deriska gurigeeda ayaa waxay qabatay Joshua oo la ciyaaraya isla ciddaasi wiilkeeda yar. Kaamaradaasi markii ay muuqaalkaasi duubtay, wixii ka dambeeyeyna Joshua waa la waayey. Halkee ayuu ka baxay Joshua? Halkee ayuu aaday? Cidna ma garanayso. Maalmo kadibna Lowry ayaa waxa ay wacday iskuulkii uu dhiganayay Joshua, waxayna maamulka iskuulka u sheegtay in ayadu ay wixii haatan ka dambeeya kala wareegtay faylkii Joshua. Waxay ku dhaheen, maxaa dhacay, maxay tahay sababta aad cunuga iskuulka uga bixinayso, ma iskuulka ayuu wax ka baran waayey, ma annaga khaladka iska leh? Waxay ku tiri, dhib malahan, wax khalada ma lihidina, wiilkuna khalad ma uusan gelin, laakiinse waxaan doonayaa in wiilkayga aan guriga wax ku baro. Sidaa daraaddeed halkaas ayuu ku xiran yahay faylkii Joshua ee iskuulkiina. Sidaas ayuu xaalku ahaa. Isbuuc kadibna ciddii deriska ayaa waxay bilaabeen inay tabaan caruurtii Lowry. Waxay ku dhaheen, aaway gabadhaadii Tylie ayada si fiican iskuma aanan baran, dhanka kalese aaway wiilkaadii Joshua ee wiilkeenna ay isla ciyaari jireen. Ayaduna mar walba oo ay weydiiyaan su'aashaasi waa ay ka wareegsataa, waxayna ku furtaa mawduuc kale. Sidaas ayuuna xaalku ahaa. Muddadaasi waxaa dhacay laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxay dhacday 1-dii bishii Oktoobar sanadka 2019. Maalinkaasi Lowry waxa ay magaaladii ay deganeed ee lagu magacaabayay Luxembourg banaankeeda ka kiraysatay waxa loo yaqaano storage unit. Haddii aadan garanayn, storage unit waxaa la yiraahdaa waa meel weyn oo sida bakhaarka oo kale ah, meeshaasi oo ka sii kooban qolal yaryar oo sida khaanadaha oo kale ah. Qof kastana waxa uu ka kiraysanayaa halkaasi khaanad, waxa uuna ku xareysanayaa alaabihiisa muhiimka ah, sidaa ayaana loogu ilaalinayaa. Haddaba halkaasi ayay ka kiraysatay storage unit.
halkaasina waxa ay bilaawday inay ku xareysato oo ay ku kaydiso dhammaan alaabaha caruurta. Waa caruurteedii alaabahoodii markii gadaal laga baaray ayaana la ogaan doonaa meeshaasi ay kiraysatay ee alaabta caruurta ay ku kaydsanaysay. Waxay kaamirooyinku duubeen in dhowr jeer ay soo booqdeen ninkii qoraaga ahaa ee lagu magacaabay Chad iyo xaaskiisii Tamara. Arrinta labaad ee dhacday isla xilligaasi waxay ahayd in Chad iyo xaaskiisa Tamara oo supermarketka ka soo adeegtay markii ay gurigooda soo gaareen oo gaarigoodii ay ka soo degeen inuu xaggooda soo aaday nin wejiga uu u xiran yahay oo wata dhar madow. Ninkiina waxa uu la soo baxay bastooladiisa, waxa uuna xabad ku bilaabay Tamara wa xaaskii Chad, laakiinse dhulka ayay isku tuurtay. Xabadahaasina uma aysan geeriyoon, xitaa jirkeeda sooma aysan gaarin. Waxaa la yaab lahayd in xilligaasi uu la socday ninkeeda Chad, laakiinse asaga aan la beegsan, ayada oo keliyana la beegsaday. Arrintaasina waxay ahayd arrin kale oo la yaab lahayd. Haddaba markii uu dhacay isku daygaasi dil ee 10 maalmood ay ka soo wareegatay, qoraygii Chad ahaa ayaa waxa uu la soo xiriiray booliiska, waxa uuna u sheegay in xaaskiisu ay geeriyootay. Booliiska ayaa meeshii si degdeg ah ku gaaray, waxa uuna u sheegay booliiska in xaaskiisu ay dhinaciisa jiiftay markii uu hurdada ka soo kacayna uu ogaaday inay geeriyootay. Kadibna gurigii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Gurigu waa guri caadi ah, wax laga shakiyana meesha ma yaalaan. Dhanka kalena qaabka ay u dhimatay waa qaab dabiici ah. Kadibna dambi baarayaasha ayaa u yimid Chad, waxayna ka dalbadeen ama ka codsadeen in meydkeeda ay baaritaan ku sameeyaan, laakiinse waa uu ka diiday. Waxa uu ku yiri waxa ay u dhimatay si dabiici ah, wax walbana waa iska cad yihiin, sidaa daraaddeed looma baahna in baaritaan lagu sameeyo meydkeeda. Sidii ayaana lagu aasay xaaskiisii Tamara. Markii ay ka soo wareegatay 2 isbuuc, qoraagii Chad ahaa iyo Lowry waxay u safreen jasiiradaha Hawaii. Haddaba maxay tahay sababta ay halkaasi ugu safreen? Sababta ay halkaasi ugu safreen waxay ahayd inay halkaasi isku soo guursadaan. Waxa ay tageen jasiiradaha Hawaii, guurkooda ayaana halkaasi ka dhacay. Markaasi wixii ka dambeeyey, indhaha shakiga oo dhan waxa ay soo eegayeen Lowry iyo Chad, oo Chad waxaa looga shakisan yahay sababta uu 2 isbuuc oo keliya markii ay ka soo wareegatay geerida xaaskiisa u guursaday. Dhanka kalena Lowry waa laga shakisan yahay oo dariskeeda ayaa mar walba weydiinaya caruurteedii. Sidaa daraaddeed arrinku markan waxa uu u muuqdaa in labadan qof ay far weyn ku gudan tahay. Markii ay taariikhdu ku beegneed 26-kii bishii Noofeembar ee isla sanadkaasi, booliisku waxay soo gargaraaceen albaabka gurigii Lowry. Markii ay albaabka ka furtayna, su'aashii ugu horreysay ee ay weydiiyeen waxay ahayd aaway caruurtaadii. Waxay booliiska u sheegtay in caruurteedu aysan joogin gobolka Idaho oo ay jiraan gobolka Arizona. Waxay u sheegtay sidoo kale in caruurteeda ay u hayso gabadhii saaxiibteed ahayd ee lagu magacaabay Melanie. Kadibna booliisku waxay ku dhaheen, ma hubtaa waxa aad noo sheegayso? Waxay ku tiri, haa waan hubaa. Booliisku markaasi kadib waa ay ka soo tageen, waxayna ku dhaheen macasalaama. Waxay tageen xarunta booliiska, waxayna la xiriireen booliiska ku sugan gobolka Arizona, waxayna u direen oo ay ka dalbadeen inay tagaan guriga Melanie oo ay soo weydiiyaan caruurtii ay dhashay Lowry. Laakiinse booliiska gobolka Arizona markii ay tageen guriga Melanie oo ay albaabka ka furtay, waxay ku dhaheen aaway caruurtii Lowry. Xilligaasi Melanie aad ayay u cabsanaysay, jawaabtaasna waa ay ka labalabaysay. Kadibna booliiska waxa ay ku tiri, ma waxaad doonaysaan inaan run idin sheego mase wax kale ayaad doonaysaan? Waxay ku dhaheen, waxaan doonaynaa runta, haddii aad been sheegtana adiga oo keliya ayay ku taalaa. Markaas ay waxay ku tiri, haddii aan runta idin sheego, caruurtii Lowry halkaani ma joogaan, laakiin arrin kale ayaan idin sheegayaa, ayada ayaa dhowaan isoo wacday, waxayna iga dalbatay in haddii booliisku ay aniga ii yimaadaan aan been u sheego oo aan ku dhaho caruurtii Lowry aniga ayaa haya, haddana meel kale ayaan u diray oo waa isoo laabanayaan. Laakiinse xaqiiqadu waa midaasi. Booliisku markii ay warkeeda dhageysteen waxay ku dhaheen, okay, waad mahadsan tahay. Way ka soo laabteen, waxayna mar kale la xiriireen booliiska magaalada Luxembourg ee gobolka Idaho ee dalka Mareykanka, waxayna u sheegeen bilow ilaa iyo dhammaad hadalkii Melanie. Booliisku markaasi waxay ogaadeen in hooyo Lowry ay mar kale far ku gudan tahay, arrinkuna uu u baahan yahay baaritaan xooggan. Kadibna booliisku mar kale ayay gurigeeda aadeen si ay u soo qabtaan, laakiinse markaan waxay ku baraarugeen in Lowry iyo Chad ay mar kale safreen. Oo halkii ayay aadeen? Waxay aadeen jasiiradaha Hawaii, halkaasi ayay dalxiis u aadeen, yacni waa dalxiis oo Maleysi ah. Kadibna booliisku waxay iclaamiyeen inay maqan yihiin
Tylee iyo Joshua waxaana la bilaabay baaritaankooda. Dhanka kalena waxaa lala xiriiray Lori waxaana loo sheegay inay haysato 5 maalmood oo kaliya. 5 maalmood kadib haddii ay ku soo laaban weyso labadeedii caruurta ahaydna ay meel ku sheegi weysana waxaa loo sheegay in la soo xirayo dembigeedana lagu ciqaabayo. Si kastaba ha ahaatee booliisku markaasi wixii ka dambeeyey baaritaano xoogan ayay bilaabeen, waxayna dembi baaris ku sameeyeen Lori iyo ninkeeda cusub ee Chad iyo ninkii la dhashay Lori ee lagu magacaabayay Alex. Laakiinse intii baaritaanku uu socday waxaa dhacday arrin kale oo kadis ah. Arrintaasina waxay ahayd inuu 1 mar si kadis u geeriyooday Alex. Lama garanayo ilaa iyo hadda waxa uu u geeriyooday, laakiinse waxaa la dareemayaa in dhimashadiisu ay tahay mid dabiici ah. Kadibna booliisku intaas ka badan waa ay sii sugan waayeen waxyaabaha dhacaya, waxayna soo qabteen Lowry. Inkastoo booliisku ay soo qabteen Lowry, laakiinse ilaa iyo hadda ma hayaan wax caddayn ah iyo wax xoga ayaduna ma doonayso inay hadasho. Maalmo kadibna qoraagii Chad ahaa ayaa waxa uu dareemay isagoo gurigiisa jooga in albaabka lasoo gargaraacayo. Albaabka ayuu ku orday wuuna furay, waxa uuna arkay in dadka albaabka soo gargaraacaya ay yihiin booliiska. Booliiskuna markaan waxa ay wataan warqad waaranti ogolaansho inay gurigiisa baaritaanku sameeyaan. Booliiskuna guri baaritaanku ma sameeyaan ilaa iyo waxay hayaan xog ku saabsan in gurigaasi wax uun ay ku jiraan gudihiisa. Booliisku gurigii Chad ayay baaritaanku sameeyeen. Sida sawirkan idinkaga muuqanaysana waxaad dareemaysaan in guriga bedkiisa ama masaaxadiisu ay tahay mid aad u weyn. Gurigan oo dhan ayay baaritaanku sameeyeen, geerishkiisa, barxadiisa, beertiisa, guud ahaan guriga ayay baaritaan xoogan ku sameeyeen. Ugu dambeynna booliisku waxa ay heleen wixii ay raadinayeen. Meel jilicsan oo ka mid ah beertii gurigaasi ayay sii qodeen, waxayna halkaasi ka soo bixiyeen haraadiga meyd bini aadam. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen inay yihiin haraadi u laabanaya gabadhii lagu magacaabayay Tylee iyo wiilkii yaraa ee ahaa Joshua. Kadibna waxaa la soo qabtay Lowry iyo ninkeeda Chad. Xilligaasi Lowry waxaa lagu eedeynayay dil darajada koowaad ah maadaama caruurteeda ay dishay, laakiinse Chad waxaa lagu eedeynayay qarinta cadeymaha maadaama caruurta meydadkooda gurigiisa lagu aasay. Si kastaba ha ahaatee labadoodaba xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana la isla gaaray in maxkamadeyntoodu ay bilaabato sanadka 2023. Lowry oo intii ay xabsiga ku jirtay dhowr jeer la weydiiyey sababta ay caruurteeda u dishay ayaa ugu dambeyn waxa ay ku jawaabtay in caruurteedu ay ka mid ahaayeen Dark People. Waa fikraddii uu ku qanciyay qoraagii Waalnaa ee aan ka soo sheekaynay. Waxaana go'aan lagu gaaray in Lowry iyo Chad lagu kala maxkamadeeyo 2 gobol oo kala duwan. Ilaa iyo hadda markii lasoo gaaray sanadkan 2023, waxaa la maxkamadeeyay Lowry waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiinse ilaa iyo hadda go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda ee ku saabsan Chad weli sooma uusan bixin. Si kastaba ha ahaatee waxay ahayd arrin la yaab leh in qof uu ku yimaado kadibna uu kugu qanciyo in caruurtaadu ay leeyihiin sifo gaara oo halis ah kadibna aad aaminto oo caruurtaada aad sidaasi ku disho. Saaxiibayaal, qisadeennu halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan ugu dambeyn idinka codsanayaa in muuqaalka aad like saartaan, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad markii ugu horreysay halkan soo booqanayso. Waa walaalkiin Ifiya oo idinkaga tegaya. وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك